شركه سونتيل waxay ku haysa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo waliba internetka ugu xawaaraha sareeya dalka oo dhan kaga shubo ee dahab xidig hal ever hal afargeys kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 200% oo ah internet dheeraada u soo wareeg Sonatel shirkadda dadweynaha بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتوا عنا ونعكسن داود يالي دلهان تين ميل كستو أتشوكتان حل كستو يدين تهي إيه قوب كستو أنك داوانا إيسان كسو لوادا برنامجك كسمال وا برنامجك قونيد أي مال قليشو شركة دي إسكارسين تعسرق آية سمتل برنامجك كسمال يا وحاو قلي سند كلا بي طبناد أو ست حنا أدوغا داوانا إيسان ورباهين تصومالي دا برنامجك كسمال أو أه برنامج يددوينه سيوين أي وحرينهين أي وحد ديرد لغو سارا aqoon guud barashada afka Soomaaliga dhaqanka iyo sidoo kale diinta su'aalo kala duwan oo dadku ay ka faa'iideystaan ayaa barnaamijka Kasmaal had iyo jeer dadweynaha lagu weydiyaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo had iyo jeer barnaamijkani ay dadweynuhu daawadaan ayaa guud ahaanba bishaasi aad kala socon kartaan barnaamijka Kasmaal TV-yada ku hadla afka Soomaaliga wadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo sida aan soo sheegay ah barnaamij aqooneed inta badan diirada lagu saaro in ay dadku uga faa'iideystaan aqoon ku saabsan guud ahaan ba aqoonta guud afka Soomaaliga dhaqanka iyo diinta barnaamijka Kasmaal sidaan horeyd ku soo sheegay waxa uu socon doonaa hadii ay baydmo guud ahaan ba bisha barakeysan ee Ramadaan in oo horeya ee nasiibka u yeeshay furitaanka barnaamijka Kasmaal isla markaasina ay naga qayb qaadan doona inaan soo dhaweeyo waxa uu ka socdaa ee Khalid Abiib Abdi ayaan soo dhaweyn doona oo nasiib u yeeshay inuu noqdo horeeya ee aynu ku iba furno barnaamijka Kasmaal soo dhaweeyo waxa jecel Khalid inuu faacil nasiib u yeeshaan soo dhaweeyo Khalid la Khalid go شام عدى هرقيسة واحد فرسدو هشينا نغطو قليسو يا كسمال انا نغطو قف كي وقوه ريي برامج كل وعسولو وقوه ريسا سيدادو عركتا عركتا دا برامج وعلون كل وحي سعيدان شام عليهم كيبل تي في بحدا كسمال بوان سلام يا برنامج كسمالنا رنتي وحكم دي هاي برنامج كذا لحلقة أفكا صومالي قاية دين تدكو كبرتان مركا بهذا سمتالي إذو كبوتكم هاتنتي وحكو داوانا يا قودهان با دادكي أفكا صومالي قاكو هاللي سانيد ما ملكي دي عرضي دي عدو دلقان يسين إن شام عدا رجي سمحات كبرتا كلية دي كوني ميقان بتاوا عشان نتلقو دي ميقان بكترا كلية دي كوني ميقان يدي قطا لغالا إن وحن فرصت كوسين إن أبال هدي halkan aad kala hadlayso ardaydaadii iyo guud ahaan dadweynaha ay cid ku daawanaysa horta waan salaamayaa dadweynaha ay cid kasto ay daawanaysa waxaan jecelahay marka ugu horeysa horta inaan fursadan uga faa'iideysto inaan u dacayno dadkii mashaqada ku dhacday maalintii dhaweyd run ahaantii masiibo weyn baa Hargeysa ka dhacday hanti badan baa ku burburtay muxuu hayay disaster weyn baa ka dhacay marka waxaan horta marka ugu horeysa jecelahay inaan ku bilaabano inaan bal dadka faatixada u marno insha Allah marka una ducayno waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan in musiibada laga qayb qaato haday tahay gurmad haday tahay gargaar Soomaaliya iyo muxuu hayay Ethiopia oo gargaarka ka qayb qaadanayay si gaar ah ugu mahadnaqaya bahda jaamacadaha iyo ardayda aadan anigu jaamacadda Hargeysa aniga afkeeda ku hadlaya waxaan ka hawl jirnaa muxuu hayay qaadan ururinta dadka muxuu hayay ayan sida loo taakulayn lahaa marka waad mahadsantahay walaal barnaamijka Kasmaal wallahi ilaa yaraantaydii waan daawan jiray barnaamijyadan aadka u jeclaa buu ka mid yahay anigu markayga ugu horeysa waan iska jeclahay inaan barnaamijyada daawado marka isagoo Cabdirsaaq Daadin jiraan anigu daawan jiro TV-ga qaranka kasoo bixi jiray marka waan ku tartami jirnay anagoo yar yar oo caruur oo xaafadeeda su'aalahana runtii waan qoran jiray marka waxyaabo badan oo dhaqankii iyo afkii ka mid ah ayaan ka kororsaday dee maanta inaan anigoo jaamacaddii Hargeysa matalayna inaan nasiib u yeesho waa ku faraxsanahay mar un ma islahayd waad kasoo muuqan doontaa barnaamijka Kasmaal haa niyad waan ku hayaa inaan kasoo muuqan doono insha Allah waa hagaag intaa haddaan intaa kaga nimaadno
waxaan jecelahay intay naas su'aalaha u gelin inaan halkan kaaga sheego macluumaad ku saabsan sidaad barnaamijka uga qayb qaadan lahayd. Guud ahaan ba 15 su'aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa inta aad halkan fadhido. Waxaad fursad u haysataa su'aalahaasi marka aad ka jawaabayso in 50-50 laba su'aalood lagaa tuuri karo. waxa kuu bilaabmi doonta lacag qaadashadii 20,000 oo shilin ayay kaga bilaabmi doonta. Marka aad gaadho 10 su'aalood lacag 500,000 ayaad ku guuleysan doonta hadii aad 10 su'aalood aad qaalid ka jawaabto. Hadii aad 15 su'aalood aad ku guuleysato oo aad nasiib u yeelatana waxaad qaadan doonta 1,500,000 oo shilinka Soomaaliland ayaad ku guuleysan doonta. Diyaar ma tahay Khaalid inaad toos ugu gudubto su'aalaha? Insha Allah, diyaar baan. Su'aalaha ayaynu toos ugu gudagali doonaa. Su'aasha ugu horeysa ayaan kuu bilaabi doonaa Khaalid. Waa ayba furkii waxaan jecelahay aad u degan oo runtii u fiirsanaya su'aalaha inaad u diyaar garowdo, maskax degan aad kaga fikirto. Shirkii ugu horeeyay ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay magaalada. B. Herar. Ta. Diridhaba. Ja. Naasireed. Xa. Jigjiga. Adoo degan isku day inaad su'aashaasi ka jawaabto. Lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa. Hadda ayuu waqtigu kuu bilaabmay. Shirkii ururka SNM waxa uu ka qabsoomay magaalada. Ba. Herar. Ta. Diridhaba. Ja. Naasireed. Xa. Jigjiga. Khaalid uu sidoo kale su'aashaasi waa maadaama taariikh ku saabsan tahay waxaan jecelahay inaan muxuu ahaayey qof qowci ka tan karaysa qof kale waa la hadli kartaa qof adigoo ka faa'iideysanaya fursad waxaan ku siinaynaa inaad la hadasho intaanay waqtigu dhamaan dadweynahana la hadli kartaa dadweynahana wad la kaashan kartaa dadweynuhu maadaama dhalinyaro u badan yihiin su'aashana taariikh tahay markaa qof baan la kaashanaya waa hagaag waxaad jeceshay inaad qof wacdo waad la hadli kartaa dabiib su'aashaasi waxa uu la kaashan doonaa qof uu taleefoonka kula hadlayo qof buu wici doonaa qofkaasi oo ka caawin doona haddii uu garto su'aashaasi ku saabsan shirkii ugu horeeyey ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay ba hero ta diridhaba ja naasireed iyo xa oo jirtiga hagaag Khaalid haddii qofkaasi uu kaa qaban waayey qof kale ayaad wici kartaa si su'aashaasi uu kaaga faa'iideeyo Khaalid wuxuu ku hawlan yahay sidii uu mar kale uga faa'iideysan lahaa khadka telefoonka qofkii labaad ayuu kula hadlayaa waxaan jecelahay in qofkaasi uu ka qaban doono si uu uga faa'iideeyo su'aashaasi ku saabsan shirkii ugu horeeyey ee ururka SNN waxa uu ka qabsoomay magaalada ba herar ta diridhaba ja naasireed iyo xa oo jigjiga Khaalid waxaan jecelahay inaad qofkii labaad aad wacday telefoonkaasi waa mashquul Khaalid mar haddii lagaa walaal iska waran barnaamijkii kasmaal baan ku jiraaye lifeka ahaa su'aal baa la weydiiyey shirkii ugu horeeyay ururka SNM wuxuu ka qabsamay magaalada yaa shirkii ugu horeeyay ururka SNM waxaa kugu taala herar diridhaba naasireed iyo jigjiga
ناصريد ما هو لك ما هو كوكب ربك هو وهجاك خالد وحنش على هاي من الكبا ينوب العمي بل هدي أتكشف سأقدر ربع أيام وهجاك وحين ويجي دونا شواب تسؤال شاسي شركة وجوه رجاء وركيس لما بحه وكتب صومي مجلدة هلا وبا تأو مجلدة دير ربع شاء وأم مجلدة ناسري حاول شجع إن خالد مقاط كيس سنة سا إنا يتهي شاء تا أو دير ربع وهجاك سؤال أي نوع دونا شواب تسؤال شاسي سلاسي أي غلط كت هاي وكم هذا علينا هنا هنا نقطه قف كي وجوه رجيه كسر غيب غات برامج ككسمال كم عدد هرجيسي كسر عدد هرجيسي يمام الكذا يعرضي دنا وينوم إن شاء الله نكون مشيري إن مركله عبد نصيب يلا نضافه إن تصل برامج ككسمال وأنا مفاجئ من هالعين إن وقت قاعد نصي سي يدد على الخط كل عسى كل عسينا تسمار كل صوت غير كل رمضان كريم ويا بكر هاي خالد أبيب عبدي أو إنه جاي مي ina halkan idi kasoo sheego macluumaad ku saabsan barnaamijka maadaama dadweynuhu iyo sidoo kale ardaydu ba ay ku sugan yihiin hoolka aynu ku qabanayno barnaamijka kasmaalis dhamaan balay naga la socday inta badan telefishinada af maaliga ku hadla en sidaan hore u soo sheegay en su'aaluhu waa 22 su'aalood oo dadweynuhu ay ka faa'iideysan doonaan iyo ardayda halkan ku sugan en lacag bixintu waxay ka bilaabmi doontaa su'aasha lixaad oo qofku hadii uu garto سؤال لحد أي أبلام دونته إنه لبعضهم كون قاطه تاسيو معنيه دوية هي إن أنا قف كهلكن كسو غيب قال أي وقت يكسو بحيي إن أنا وحلا أنا هلكن كل تجين سلامر كاسينا بسرع عيسي وهلكن ديار كوي هي سيدو كلا قف كهدي وثمان سؤالود وكوجو ليستو وح وقاضن دونا العكشن بقول أكونا سيدو كلا هدي قف وكوجو ليستو عشان يثمان سؤالود وح وقاضن دونا لعق مليون يشان بغلا سيدو كلا هدي قف وكوكو ليستو لباتن سؤالو ديساقنا واحا وقادن دونا سدح مليون وشيلين كسومالي لانا سؤاشو قدن بيسو سؤاشو كوبي لباتنات قفكو هدي ونصيبو يشو إنو كوكو ليستو ديساقنا واحا وقادن دونا 8 مليون وشيلين كسومالي لانا بل هدبا واحان شعلا هاي إنانو يهدو قفك اللبات ديساقنا نصيبو يشي إنو كاقايب قلو برنامج كسمال وفريتان كيسا واحان هالكن وقيري دونا خضر حسن أحمد أيان ويا ردونا خلص سوده خلص صعب ينزل ويا خلص سوده خضر حسن أحمد وكوسو لويني يا برامج كاسمال كوسو لو كاسمال إن أدي أدم نقوله هاي إن خضروا إن مداون شفتها من ملسعة برامج كاسمال إن رناهنتي وقت جنات كوي راه إن أدم ولسه عن شري waxaan xasuustaa xataa markuu tii fiigu inagu xiyaay jaarkan u tigi jirnaa sanad la soo daawanno aad iyo aad xisaab markaa xisaab aan qabay insha Allah inaad u daawado waxaan muuqatayeen barnaamijka aad ku soo taxnayd muddo dheernaa la socotay naxan in khadarow in marba ma islaahay barnaamijka kasmaal waad ka soo qayb gali doontaa ama waad in intii lagu soo casuumi doonaa wallahi runtii waqtigaan yaraa waan jecelaa mar oon inaan ka soo qayb galo laakiin ismaan lahayn maalin baad insha Allah kursiga soo fadhiisan doontaa adiga lagu weydiin doonaa sax awl dadku ma daawan jiray لكن ما أنت فرحات بيت ما شاء الله دي اللي جوش حسومي بدي أنت على كوي تمن سنة وحنا قف آد وحرن وإني هبينا دافين خضر مهرجيسة دقنتها مساء واحد كتير وحنا دقني هرجيسة جيسة أنا كل شيء وقالت هرجيسة يا دقنت إن خضر وسان كوش يجي واحد نصيبه هالشيء على دوقنا نقطة قف كي لبعض كسر غيب جل برامج ككسمال إن وحنا كوي دين دونا هدية نصيبه يا لطو ودهان كوي بيا لبعتن سؤالود إن سؤالها سي هدي aad leh su'aalood garato saanu soo sheegay waxaad heli doontaa in waxa ku bilaabmi doonta lacaadashada 20,000 ay heli doontaa ilaa su'aasha ugu dambeysa oo 10 milyan ah in waxaan jecelahay inaan bal ku sheego intayna su'aalaha gudagelin ama halkan ku gelo wadaago fursadaha aad haysato in inta barnaamijku socdo ama aad uga faa'iideysan karto in waxa jaani soo haysataa inaad cid la hadli karto hadii su'aasha lagu weydiiyo ay kugu adkaato sidoo kale waxa jaani soo haysataa in laba jeer ee su'aalaha meesha ku qoran laga tuuri doono sidoo kale waxa jaani soo haysataa in dadweynuhu ay iyaguna ay ku faa'iideyn doonaan sidoo kale waxa jaani soo haysataa hadii aad gaadho su'aasha 8-aad in
لگا بدلی دونو سوئش حال کاکو قرن و چانس لغو سین دونا هدیه کوگات کاتو این سوئش لغو بدلو این سوالی هایی نتوان سوگود گلی دونا دیار موت های نسوالا بلو ها ادیات و هجاق و هنچعل های این اتی دگن سوالا هوگه چوب تو و اینو بلابی دونا سوئش کوگات یا کو بلابی دونا لحظه البرقسی ایاد های سطحی نت که چوب تو سوئش کوگات ایام بلابی دونا عجایبات کدومی ده تیر دو دوا سوئش کوگات عجایبات کدومی ده تیر دو دوا با لح عجایبات تا تضبع چه سیدد ح سقال وقت جو کو بلابی خطر حسن بسم الله الرحمن الرحيم عجایبات کدومی ده تیر دو دوا عجایبات کدومی ده تیر دو دوا با لح تا تضبع چه سیدد ح سقال فرصتی آن کوش شگر دمان اوی کوب نایهین یه گناه دیا دونه سواد که فایدی سنت دن تا لبه لیگ تو و هجگ خطر و حاو عصایی این لبه لگ تو رو لبه سوال دو یه نکات توری دانا خطر او سوال شایسته هیچ عجایبات کدومی دو تیر دو دوا و حکوسه هرای چه او اسیدد یه تا و آت دوا حن انشالله قات کی سنه یا تدوا آو تا مقاد کسان سخدرو این تدوا و تا نصیب کار خراب. هایو و تدوا دستان ملینی وایو و حلبو و تدوا درکا دلکا برکا تدوا دستان ملینی. و هرگز. ولی هدف نصیب کار این ویگی دونا یسوعش کوبد این ویگی دونا سوعش کوبد یه جواب تی دایی نویگی دونا سوعش و سیداسی ایه صح صح کوتاهی این سوعش اینکه رئیسی اویدی خطر و کبول استی و هنچ علان دونا این خطر و هر آبوسی سعند دونا سؤالها اینو هر کن کویدین دونا خطر سوعش یکه رئیسی این وادگرتهی روح کوره چینی این سؤالها دنبنا ادکوسی سعند دونا تو یه نه کبول استن دونا تو انشالله تعالا سوعش لباد این شعلها یه دنای نکوسی سعند و کویدیو لمن به فرصتی آنکو شگی این دوینو های که فایدهان این لب سوالو لگات طورا این واد که فایدی سه حال مر این سوالی لگات طورا مر ایا کوهرلی قفنا وضوع کرتا سیو سوالش که عاویو این سان هرک هوگو شگی لحظه البرقسی ایا دهی سطا وقتی گنا وادی لالین دون تا سوالش لباد این وجو دگلی دونا سوالش لباد وحی کورانی سه قبلی وجو هریسی قبلی وجو هریسی وحی مذاحونا کن نقطهی دل کی تو بیا سنت کی با لبادی کنی لحدي تا لبادی کنی سیدی چه لبادی کنی تضبادی یه حق و لبادی کنی سقال کی سوالش لباد وقتی بو کوبل آمی این قبلی جوه رئیسی وحی ملحوینه کن قطعی دل کی تو بیا سنت کی با و لبادی کنی لحدي تا لبادی کنی سیدی چه لبادی کنی تضبادی حق و اهل لبادی کنی سقال کی؟ هل فرصت و کریا یا کالون تی فرصتی کلا دمای و دهی سطح دادوینها یا دلیم کرتا ایدا یا دلیع کرتا هل مر و آنکه طوریم با چانس کاری کم کن سیدگن ادیگو ایگی اسکودا یه نتکه جواب تو سوال شایسی تاریخ به گشی به تاریخ به گشی قبلی گو رئیسی تو بیه مذاحونه کن نقطه وحاي كان نغطي سنة كي لبادي كوني اللحدي أو باء تا أو لبادي كوني سيدادي شاء أو لبادي كوني تضبادي يحا أو لبادي كوني سقالكي وقت قوة وكالوي هاي تدوينها ودي بأمرين وحكا كرتاني وهاقاق خضر حسن سواشا سيد تدوينها يوكو ريتيي وليم كان وحي نويقي دونا وينو تلاعي دونا لين عاد تدوينها وان شعلا هاي إني خضر سواشا سيئي كعاويان تدوينها ينو سواشا سيدحدي دونا ينو يدين دونا قبلي يجوه الرئيسي وحاي مذاحونا كان غطي ذلك يتوبيا باء والله بدي يكون يلحدي تا والله بدي يكون يسديدي شاء والله بدي يكون يتضبدي يحا والله بدي يكون يسقالكيا بل دوينها ينفسد سين دونا عدة كعاون دون تخضر دوينها ينفسد سين دونا إن يا كعاون دونا سواش هسي خضر يا سودي يا خضر وحي دي صوب دي ناد عاوسان ان تونتي واد سكودي كرتان هادي ادغارتان يا هادي كلابا خضر وحي ودي لي هي اغا عاوية سواشاسي سواشاسي خضر وحن شعيلا هاي ناد عاوسان ان يا سكودي سواشاسي نو كتوابو واهقاك
وهجاج سؤال شاسيد دوينها يا خضر كعوين دونا إن وحين ويجي دونا إن بق والله بده يكون يلحدي يا جعنته وتاجي بق والله بده يكون يلحدي لا بقف يا جعنته وتاجي إن تا والله بده يكون يسديدي يا جعنته وتاجي تا والله بده يكون يسديدي عدي وما يتاجين شاء والله بده يكون يتضبدي أين ويجي دونا يا جعنته وتاجي لا بقف يا جعنته وتاجي إن وحين ويجي دونا حاء والله الله بده يكون يسقالكي يا جعنته وتاجي جوابت السؤال شاسي أين ويجي دونا إن جوابت السؤال شاسي أين ويجي دونا قبل يجوه الرئيس مدحونا كان قطعي ذلك يتوبيا وهجاك تدوينه سؤال شاسي ويكون على قريب سمين قاروح يلاهن ب أو أ الله بده يكون يلحدي قاروح يلاهن حاء والله بده يكون يسقالكي إن كلا دورا لا بد تجاوبه ده تدوينه هاي بحيه. عدوم هتسيه نسك ديجا يسميين كلي أنا ده الصحانية دي قدام با عدوم هتسيه نسك ديجا دان قوم هاد علنيا. وهجاك. وحن إن شاء الله بلان كراعية ولا ذا تري با لا بد يكون يلحدي. وهجاك سؤال شلا بعد يجاوب تي ده ينو أجي دونا وحا يقعد كيستين سكنه وقعد كيستي إن يتهاي با أو الله بد يكون يلحدي. جوابت السؤال شاسي سداسي أي غلط كنت هاي وانكحهم هاي وحن كورة تاني إن شاء الله مركلة إلى النقل غيب غادن دونتو خضر وانك عقب مهنق يا هنتي ودد شيء مال في عم بتوقع لي السؤال شيء اللي بدأ يتوقع لي وانك عقب هالعلنا يا شركة الصمتل يبرامج كاسمه لو يكون هالعلنا يا وقت قاعد صباح حسي برنامج كاين أتقص وقيب غادن تو هذه أتبض مهسن هاي ونكون هالعلنا إن وهاك برامج كوي نوسيس عندنا إمك واحد شعلة هاي نافكن كسر لويه خضر أو كم إذا مسؤولين تا شركة إسكارسين تا عصر جاء سامتل إن جارهانا مذا حاسوقين تا شركة دا أيان هالكن كسر لويه دونا ومدة سيدير لبيه طبعا كصناعة برامج كرنتي وقت بدن كسر بحيي إسلامر كاسنا إن كسر شقيي برامج كا قروح بدن هذه ترى دعوتان يسوق لسوق بسلي أد مرايد كا دعوتان خضروار حقا وقتي كسو بحيا صوت دياريا قيب تكا ان اغورين خضروان كسو دوينيا برامج كسمال بان كسو دوينيا ان بل دور كا برامج كني يمدد اتصو بلاودين ان واربحينا قاسي خضر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان وانكدو هاي والا البرامج كا اديد بسعيدو مادسان تهي يقود هان با ان تيم كا ايا ماركتي كشاقيني هاوشن برامج كسمال شاقونا اكسان بطرونتي عضايسان وانيد كماد علني دمانتين sida oo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka oo iyaguna maanta inala joogay suudiha oo qayb ka ah barnaamijka iyo tartamayaashi aad iyo aad bay dhamaantood baruntu maasiin waqtigooda qaaliga soo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan macaamiisha shirkad Somtel meel kasto ay joogaan ba iyo guud ahaan ba bulshada ku xiran barnaamijka Kasmaal oo runtii iyaguna kala socdo qashashadaha ama ka daawanaya TV-yada iyo baraha bulshada in ugu horeyntii Saciid waxaan jecel halkan inaan maaragtay aan dareen in tiraanyale aan la wadaago in guud ahaan ba bulshadii iyo ganacsatadii sida xun maaragtay dabku ugu waxyeeleeyay hantidoodii magaalada Hargeysa ee taas oo aad runtii dhaawac weyn oo bulshada soo gaaray anaguna ka shirkad ahaan aan runtii la damqanayno macaamiishayada iyo bulshadiyada dhibaatooyinka soo gaaray dhaqaale ahaan runtii in Ilaahay waxaan leeyahay insha Allah waa bil Ramadaan ee Allah ay siiyo ha bedel khayr qaba hadii Allah ka dhigo waan u duceynaynaa walaalaheen waan garab taaganay insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah hadii Allah ka dhigo inay kasoo kaban doonaan dhibaatooyinka gaaray in waxa iyaduna alxamdulillah rabbil alamin mahad ah in ilaahay ay nagu mahad celinayo in aanay cid wax inaga noqoto aanba ku dhimatay dabkaasi aanay jirin in hantidana waa la helaa waxaan rajaynayaa insha Allah bulshadaasi inay kasoo kaban doonaan dhaqaale burburka ku dhacayna insha Allah inaynu gacmaha is qabsan doono iskaashan doono dhammaan bulshada Soomaalida meel kasto ay joogaanba iyo guud ahaanba adduunka cid kasto soo falka jecel insha Allah waxaan rajaynayaa inay barnaamijka ka qayb qaadan doonaan oo ay tabruucaad sameyn doonaan oo bulshadaana insha Allah hadal ka dhigo ay heli doonaan insha Allah bedel khayr qaba aad iyo aad baan nagu xunnahay dabka dhacay iyo hawsha dhacday aad iyo aadna waan u garab taaganahay macaamiisheeda iyo bulshadeeda in aad baad mahadsantay in waa hagaag qadar maadaama muddada dheer aan sheegay aad barnaamijka soo wadeen dadweynuhu ay ka faa'iideysanayeen runtii ay ka qayb galayeen ee sanadkani ee barnaamijka shirkad ahaan maxaa ku cusub ee sidoo kale adeegyada shirkada maadaama ay dadku ku daawanayaan iyada lafteeda maxaa ku cusub adigoo fursadani ka faa'iideysanay in wal Saciid waad mahadsantahay bisha barakeysanay Ramadaan waxaan ugu talagalay macaamiishayada inaannu runtii u sameeyno qiimo dhimis iyo adeegyo aanu jecel insha Allah bisha inay ka faa'iideystaan waxa kamida adeega internetka oo aan ugu talagalay
in boqolkiiba 20 in aanu kordhinay macaamiishayada oo ay ka faa'iideysan karaan insha Allah isticmaalka internetka haday noqoto dhinaca waxbarashada jaamacadaha ardayda haday noqoto dhinaca shaqada iyo guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee looga faa'iideysto baahida internetka inaanu macaamiishayada u sheegayno in boqolkiiba 20 aanu internetka u kordhinay oo markii hore xadigeed hal jirtay in xadi ka badan iyadoo qiimuhu aan isbedelin ay macaamiishayli doonaan marka macaamiishayada waxaan leenahay adiga internetka si aad u isticmaashaan kaga shubta xidig 104 gees ee daabkiina waxaad heli doontaan een maaragtay discount-ka ama qiimo dhimista shirkadda idin ku talagashay ee 120 ka waxaanu insha Allah rajaynaynaa macaamiishadu inay ka faa'iideysato sidoo kale macaamiishadu waxaanu u sameynaa qiimo dhimis dhinaca adeega eSIM-ka eSIM-ku waxa weeye waa adeeg cusub oo technology ah oo macaamiisha lagu talagalay SIM card-kii inta badan laga yaabo inuu macmiilka ama ka lumi jiray ama ka ciladoobi jiray ama mobile-kiisa marka laga xado si yar oo fudud looga saari jiray inay kaga maarmaan marka eSIM-kaas waxa weeye waa inaad mobile-ka ku isticmaali karto SIM card laan wax SIM card uma baahanaysid SIM card cusub oo virtual ah oo aan kii la taabanayay maxay hayday physical-ka ah waa maxay hayday aan ugu talagalay inaan macaamiishayda siino marka adeegaas waa adeeg cusub oo hadda ku cusub adduunyada iyo guud ahaan ba in geeska Afrika sometimes waxa ka dooraysay adeega geeska Afrika soo gaarsiisay ama geeyga Soomaalida marka waxaanu ku sameynay isagana qiimo dhimis SIM card-kaas in maaragtay SIM card line aad mobile-kaaga isticmaasho adeegaas oo leeyahay eSIM boqolkiiba 80 baan qiimo dhimis sameynay marka hore waxaan jiray $10 laakiin bisha Ramadaan awgeed waxaanu ka dhignay $2 oo kaliya ta marka waxaan leenahay macaamiisha ka faa'iideysato insha Allah wax badan baad kaga maarmi doontaan wax badan baad faa'iideysaa insha Allah arki doontaan in macaamiisha oo mobiladooda maaragtay in uu ku shaqeynayo eSIM-ku inta badan wax ku shaqeynaya mobilada dambe ee technology-ga noocii u dambeeyay ah aanba mobilada haday noqoto in kuwa iPhone-ka haday noqoto kuwa Samsung iyo mobilada kalaba in noocyadii dambe oo dhan ku shaqeynaya adeegasi marka insha Allah waxaad ka heliisaan dhammaan xarumaha kala duwan ee shirkadda Somtel ay ku leedahay dalka qiimo dhimistaan waxa lay macaamiisha insha Allah ka faa'iideysato sidoo kale iyaduna waxa jirta in laga bilaabo shalay ilaa maanta shirkadda isgaarsiinto ay isku furmeen arintaas oo nagu mahadcelinay runtii xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda maaragtay isgaarsiinta oo runtii tacab badan iyo dadaal badan gelisay taas oo bulshada caqabad weyn oo markii hore hortaalay oo ahayd inay bulshadu ka cabanaysay inay maaragtay kaar far badan qaataan amba sidoo kale in qofki dhowr mobil qaato inuu maanta uu karayo amba macmiil kastaaba uu la hadli karo shirkadda kale in taasna waxaan leeyahay iyaduna waa faa'iido kale oo bulshada maaragtay u soo kordhay oo insha Allah jacayl macaamiishayduna inay ogaato hadda si fudud baad u wici kartaa macmiilka si ta shirkadaha kale oo maaragtay adigoo isticmaalaya balance-kaaga ama lacagta kugu jirta in mobile-kaaga marka taan insha Allah wax kale oo faa'iido insha Allah rajaynayna bulshadu inay ka faa'iideysato in badan ay weydiin jireen shirkadaha goorma la isku furi doonaa shirkadu goorma iska li doonaan laakiin waxaan leeyahay taas maanta waa bisha insha Allah aad iyo aad barnaamijka kasmaa barnaamijka kasmaal saan u sheegnay muddo dheer buu soo socday in isaga laftiisa sanadkan waxyaabaha ka bedesheen iyo runtii doorka uu bulshada ugu jiro ayaan jacaylay balyeena bulshada lafteeda aad la wadaagtay khaar runtii barnaamijka kasmaal sanadkan insha Allah waxay nagu talagalay inuu chance badan siino ardayda jaamacadaha oo maanta baa in halkan martiin ugu hay jaamacadda Hargeysa jaamacadda kale insha Allah maalmaha soo socda ay martiin ugu yihiin sidoo kalena waxaynu sanadkan insha Allah soo casuuminaa ardayda dhigata jaamacadaha gobolada haday noqoto gobolka Awdal haday noqoto gobolka Sanaag haday noqoto gobolka Sool haday noqoto Saaxil iyo guud ahaanba gobolada kala dhanba insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah in halka soo wada fariisan doonaan ka soo qayb gali doonaan sanadkan waxyaalahan sameeyno wax kamid insha Allah inaanu kordhinay lacagtii la helay oo ilaa 10 milyan aan gaarsiinay oo runtii ah lacag badan marka insha Allah waxaan rajaynayaa in bulshadu barnaamijka ka faa'iideysato barnaamijkan aqoon kaliya tama aha waxaanu raa waa aqoon iyo abaalmarin aqoontaadina runtii maxay aqoonno waad kororsanaysaa oo de su'aalahan qof kastaa aqoon buu ka baranayaa sidoo kale aqoontaadina qofku soo aqoontiisina soo bandhigayaa sidoo kale abaalmarin uu helayaa marka barnaamij aqooneed runtii abaalmarin ay la socoto weeye waan ku dhiirigelinayaa insha Allah ardayda iyo cid ka soo barnaamijkan ba ka faa'iideysanaysa in waa barnaamij runtii aynu doonayno insha Allah bulshada inuu ka dhisa dhinacyo fara badan dhinaca diinta dhinaca in aqoonta maadiga dhinaca dhaqanka waxyaalo kala duwan barnaamijku runtii xambaarsan yahay marka barnaamijka insha Allah sanadka waxaan leenahay ee bulshadu si fudud bay maxay uga qayb gali doonaan waxay kala soo xiri doonaan baraha bulshada in ay shirkad Somtel in page-ka ay ku leedahay ba goobaha ay ku leedahay iyo WhatsApp number loogu talagalay in maxay insha Allah ay nagala soo xiraan macaamiisho marka qof kasta oo jecel inuu ka qayb qaato barnaamijka door baan insha Allah siin doonaa weyn oo aan ugu talagalay insha Allah inuu barnaamijka ka qayb qaato marka sidoo kale sanadka waxaan ku soo casuumi doonaa insha Allah dadyo kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haday noqoto dhalinyarada yar ee caruurta haday noqoto dadka waaweyn dadka aqoonta leh ardayda jaamacadaha iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba runtii farbadeen insha Allah dadkeena ugu talagalay sanadkan inaanu barnaamijka chance u siinaa hadii Alla ka dhigo waxa
خضر آديات بعض محسن تهاي سيدات برشيد وقوب يامسي معلومات كاسي كسابسن ناديقية الشركة دي اسكارسين تيه سامتل يبرامش كاسمال وارهم تي برامش اي ددوينو كحريهين بشان براكيسان ارخبادان قودهان ددوينو هاي لاسو عن دونان ورباهين تاسومالي دان اي كلاسو عن دونان خضر آديات محسن تهاي برامش كاينو كسي سو عن دونان وهجاك خضر آديات يوم هسين يهي سيدو وخلتي هلكن ددوينها وقوب ياميي أديقيدة شركة دا سامتيل يسيدو وكلي معلومات كاسي كسابتنا برامجكا كنتي آد كويحي ساحبادن كاسمال وحان شعال هاي نينو كسي سعونو ددوينها يقو هلكن نقلقايب قادنا يقارهان أرضايدة شامع عدا يسيدو وكلي مرتشرف تاكلي كسوغن مدشبا وحان شعال هاي ناسولو ويو وفي سدحاد هنتي نصيبو يا شيء إنه كسر قيد قالوا ما أنت برامج ككسمال وعن هلكن ويرد دونا وعن شعلة هاي مركب وسوق عين التعب بيقول سود ويسان إن حسن علي إيد بن شعلة هاي إنا سود ويو حسن علي إيد يا سود ويد دونا حسن سعد بيقول سود ويا حسن روح ونصيبو هلاي إنه كقيد قاتو برامج ككسمال وفي سدحاد أيو النقضي حسن بن سود وين دونا إلى سود ويا حسن حسن مو كسول وين يا مركلة كسول هو برنامج ككسمال وحنا كلنا هاي أنا جي شركة إسكارسين تيسام تلبا رمضان كريم يا كلنا هاي كسول هو كسمال رمضان مبارك ولا سعيدة دي ما صنت هاي وندوه حسن برنامج ككسمال بلاش وقتها ها أديت إمس سنة داون ككسمال الله يمدد بدن حتى مرك ميجو بحو إذا عدنا كريستة إذا عدنا كريستة ها مرك واحد هنتي هم كعادين البرنامج ككسمال كحرنا ها مدل يرنا لسعتي إن ما أنت واحد كميت هاي دلك فرصة لو هلاقيني كفاية ديستان أما أي هالكين يمادان وبرامج كسمال غير قان إن مرة بس لاي برامج كسمال وقت غير قلي دون تاو سؤالها هي هالكاسين بقوي دين دونا تدوينه منو بيداون دونا هذي هو هالكاسين شو ده هي إن هالكشوا بتسؤال مايا مايا من فيلين حالي مر حرك حالي مر يسوقر عليهم ونسحهم لي وين إن أرضي بعد ها إن أرضي تعرض ديال تمير ما حد كشغالة سياسية ديان كسادة ما حد كشغالة دولة ديال ديال تام حد برتها public administration public administration ayaa baratay ee wadku ma hasan tahay waxaan jecelahay inaan su'aalaha iska bilaabno waxaan doonayaa inaan ku weysiyo in intaana su'aalaha ku weydiin in horad loo socotay barnaamijka oo fidinta iyo macluumaadka jeedinayney ee waxa fursad u haysataa su'aalaha intaan ku weydiinay inaad hal qof la hadli karto sidoo kale laba qof inaan laba su'aalood inaan ka tuuri karno dadweynaha inaad runtii aad la kaashan karto su'aalaha hadii aad garan weydo kugu adkaadaan su'aasha sideedaad hadda nasiib u yelato aad gaadho iyada lafteeda in hadii aad gaadho oo aad ku guuleysato aad su'aalahaasi kale aad ka gudubto iyada lafteeda aan isku bedeli doono haday kugu adkaato su'aasha markaasi lagu weydiinaya waxaan jecelahay inaan si toos ah u gudagalo barnaamijka waxaan jecelahay sidoo kale in su'aasha koobaad aan ku weydiiyo su'aasha koobaad ayaan ku bilaabi doonaa adoo taxadiraya oo si degan runtii uga jawaabaya ayaanu bilaabi doonaa erayga tanaad وسؤالش كوبات صح إريجا تناد با وهذا نمو تا وقر تا صبول نمو حا دقال سؤالش كوبات إريجا تناد با هذا نمو تا قر تا صبول نمو يحا ودقال ee su'aash aad ugu horeysay fursad badan ayay tahay 7 minutkii uu ku bilaabay 6dan bilqsi ayay tahay sax ee su'aashaas ayay isku dayi doontaa inaad ka jawaabto siidu waxa weeyaan ban filayaa inuu ba yahay oo hadantinimo ah in waxaad ku adkaysanaysaa ba ma hubtaa inaad su'aashaas ay ba tahay ha ba oo hadantinimo ah in su'aashada koobaad oo ahayd in erayga tanaad ayaynu eegi doonaa su'aasha jawaabtaas ayaynu eegi doonaa in ba ayu doortay su'aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay su'aashi koobaad uu ku guuleystay xasan waxaan jecelahay xasan oo aan kugu hambalyeynayaa inaynu hore ugu sii socono barnaamijka waxaan ku bilaabi doontaa su'aashada labaad su'aashi koobaad uu ku guuleysatay hambalyo ayaan ku leeyahay su'aasha labaad ayaynu weegi doonaa adiga reer ku haysto inta ay iibka ugu tala galeen waxa la yiraahdaa adiga ay reer ku haystaan inta ay iibka ugu tala galeen waxa la yiraahdaa ba سمات تا برار جا رقمات حا اي اهمن قودهان با فرسده هاقي واضحي ستا هدي ادعيد وعيسو هدي برلغا توريه هدي ددوينها هدلك هاشان ايسو
إن لحظة البغسية أيضا هي ستة وقت جوكو بلا مي إن مرة بعد أدو تحدرية راح نقرأ سا حق أو أهمنا حق أو أهمنا أريج الرجال كوا هيستو أنت يجيب كلاجو تلا جلي إن واحد دورة تي حق حق أو أهمنا ها أهمنا ما هو بتاع حوقات كسنة ما هو بتاع إن سؤال شاسع حات هاي سؤال شاسع حق وقات كسنة وهجاج سؤال شاسع جوابته ده ينوجي دونا إن حسن وحو كوات كيستي حق او اهمنا جوابت سؤاشاسي اينو ايجي دونا سيداسي اي صح كتهاي سؤاشي لباد ايو كبول استي حسن وان همبليين ايا هورا اينو برامج كوكوسي سعون دونا وقفكي لباد وقفكي كوباد ان الاه ايه كقدبا ان سؤالها قيبه يوغوه ريي ان سؤاشا صدحاد ايانو بلابي دونا ان رنتي ان حسن علي ان حسن وان كوكو همبليين ايا ايناد ee inuu suugeeyay inuu su'aashii saddexaad ee wad ku mahsantahay sidii taxadir kale ugu jawaabtay ee su'aasha saddexaad ayaan halkan kaaga sheegi doonaa in diyaaradda magaalada Hargeysa dhex taala diyaaradda magaalada Hargeysa dhex saaran waxaa la saaray oo halkaasii ee runtii lagu sameeyay ba waxaa halkaasii saaray oo ku sameeyay ba maayir jiciir ta maayir awl cha ماير علي عيسى ح يا ماير محمد حاشي وماير هذه مقالات هرجيسة صومري رنتي واحد شعلها الديارة دي نتقرن يصير ديارة دوا مدة يدك كلهم نتقرن يان مقالات هرجيسة يكو طالع واحد لقوي دي ماير هذا سكر الدوان هرجيسة صومري كي هلك طالع ذاك تاجي الديارة دا بقى أم ماير شعير تا أو أم ماير عول شاء أو أم ماير علي عيسى يتصدق كل ح أو أم ماير محمد حاشي een siciid oo su'aasha waxaan maleeynaa inay tahay ta oo maayir caawla laakiin laba ka turbana wala waa hagaag fursad dahaagi aad kamida ka faa'iideysatay laba ayaan ka tuuri doonaa labada soo hara ayaynu eegi doonaa labadaasi bal isku day inaad iyagana aad ka jawaabto maayir caawl meel fiican ayaad maraysa su'aashii saddexaad ayaad imika runtii ku jirtaa laba su'aalood hore ayaad ka soo jawaabtay een waxaad ku adkaysanaysaa ta oo maayir awl ee si degan adiga ugu fiirsanaya meel fiican ayaad maraysaa bal si degan ugu fiirso ta oo maayir awl ma ku adkaysataa ha waa hagaag ee daawadayaal waxaan weegi doonaa jawaabta su'aashaasi oo uu doortay xasan ee maayir awl ayaan weegi doonaa jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta su'aashaasi hanbaliyo waxaan jecelahay mar labaad inaad sacab u garaacdaan ee xasan waxa uu ku guuleystay inuu ka jawaabo su'aashii saddexaad su'aashii afraad ayaan u bilaabi doonaa in uu ku mahadsan yahay waan ku hanbaliyeynaa xasan inaan ku sii socono su'aalaha su'aasha afraad ayaan u gali doonaa in dalka geeska afrika ku yaalay caasimadda suxeebta ay leedahay 4 dal waa dalka geeska afrika ku yaala ee caasimadiisu xeebta leedahay 4 dal waa ba jabuuti ta somaliland cha kenya ha ethiopia su'aasha afraad dalka geeska afrika ku yaala ee caasimadiisu ay xeebta leedahay jawaabtaasi waa ba oo jabuuti ah waa hagaag ee ba oo jabuuti ah ee runtii fursad badan ayaad haysataa ee ma ku adkaysanaysaa in ba oo jabuuti ay tahay adoo fursadii kale ay ku dhimayeen dadku ay ku caawin karaan cid la hadli kara ha oo ku adkaysanayaa waa hagaag ee xasan waxa uu ku adkaystay ba oo ah jabuuti su'aashaasi ayaynu eegi doonaa su'aashaasi ayaynu eegi doonaa su'aashu sidaasi ayay sax sax ku tahay xasan uu mahasan yahay waxa uu ku guuleystay su'aashii afraad meel wanaagsan ayuu marayaa xasan een waan kugu hambalyeynayaa xasan mar labaad iyo mar saddexaadba inaad su'aashii afraad ku guuleysatay horaayeen ugu sii socon doonaa ee su'aasha shanaad ayaan u bilaabi doonaa xasan een ninka aadka u hamuunta badan ee inta badan ninka aadka u hamuunta badan ee inta badan wax bislaanayaan ninka aadka u hamuunta badan ee inta badan aan sugin inta ay wax bislaanayaan waxa la yiraahdaa ba oo ah qof qod roqota ta oo ah qof samir daran cha oo ah nin hamuun badan ha oo intaba su'aasha shanaad
حسن ومال في عمباد مريسا أديو كفي السنة يو تحدريا أيد سؤاشا سيبال كتشوابي دونتا نيكا أد كوها منطبدا إنتا يوح بسلانا يان أنسوغين با أو أ قف قضا يسيدو كالتا أو يدنا كورانا يسا قف سامير دران جا أو أ قف همون بدا يحا أو إنتبا سعيدو وين شوابتا وحن فيلا ينت هاي با أو أ قرقد أما قرقده وهجاك هلك قرقدة هي لوجت شيء ده بق إن سؤال شاسي واحد شاكتين بيدة هاي إن سان هرب وقصة شيء جي فرصة ده بدن أي كودي من هالمر أي لقاط هو اللي بس سؤالود فرصة ده هينتي كلاور لو كودي مي هين إن ده كادو دي بتو إن عدعد وعطو إن يصير وكلا إن مر كلا لقاط هو اللي بس سؤالود إن مقاطع كيسنا سا إن بق أي تهاي جواب سؤال شاسي وهجاك وضع حسن تهاي جوابت سؤاشا سيئين وداوضا يلأيقي دونا جوابت سؤاشا سيئين ويقي دونا جوابت سؤاشا سيدا سيئين صح صح كتاهي إن واكو همبالين يا إن حسن سؤاشي شناد أيادكو قولي ستي سؤاشي لحادة أيانو يدنا قلي دونا إن ميل في عنا ياد مريسا ميل حساسي ياد مريسا وحان شعال هاي ونكور رجينا يا إنا سؤالها سي يسؤالك لو وكبضن بعد قرطو سؤاشي لحادة أيانو قلي دونا سؤالش هسه هذا قرطو العقدي بكو بلا مسك عن تل العقد الإنجليزي. إن قاريج وجوه رئي دل كين يما دوحة وها قاريج وجوه رئي دل كين يما دوحة وها با سيسو قاريج الله يقانو تا قاريج الله يقانو أفنير جاء ضمير جبي ح يؤاؤه أوستن قاريج وجوه رئي دل كين يما دوحة وها با او اسيسو تا او افدر جا او ادمير غبي iyo sidoo kale xa او austan en siciidu dadkan la kaashanaya su'aasha waa hagaag meel xasaasi aad ayad maraysa saan ku sheegay su'aashi lixaad ayaan ku waydiyay en dadweynaha ayuu su'aashaasi en xasan u soo bandhigay dadweynaha ayaan jecelahay in xasan ay ku caawiyaan inay uga jawaabaan en bal waxaan weegi doonaa dadweynaha hadaba gaariga ugu horeeyay ee dalka yimaada wuxuu ahaa gaarigii ugu horeeyay ee dalkeena yimaada waxa uu ahaa bal waxaan weegi doonaa inta ku caawinaysa Khalid ba ya oranaya oo oranaya su'aashaasi sidaas ayay sax ku tahay ba ayaan weegi doonaa ee ta ayaan yidana eegi doonaa oo afdheer way laba qof ayaa gacanta taagay een ja ayaan yidana eegi doonaa oo dameer gabi ayaa gacanta taagay oo isku dayay wayahay ح أو أوسطنا أوسطن إن وهجاج إن حسن وذكر كيساء إن لبقف أيادي تاضوا أفدر مكرها عيساء مساء ذيك أيادي بقول نقول إياه ويسكدي إياه إن تواجه هذيك الجواب إن أفدر كتورستي مرة هل مرة كتورس أيكو هذي هل مرة هو رأي استعمال شيء مرة كاتوري دون ساعة شكتي لبس وعلو لبس وعلو ضيكو صهري إن وحكوسو علي باء وأسيسو يحاء وأوسطن باء بنقاط كيسان يسيسو باء بنقاط كيسان سا وأسيسو إن مير حساسية يتوقع رسان كوشة جاي العكتي بتجمعها لقى لساهدية سؤال شاسي لحد كقولي ستو بروح نشعلها هي إن تكتحدرتو أو أدمر كلا كنا غطو مقاط كيسان سا حاء بنوجود بيمه بس حاء بنوجود بيسا وأتكلم نقطي سؤال شيء هراء، فهذا جو كتحدرية، ميل حساسية إن سو قال. هذا سنصيغة الصناعية. وهجاج جوابت سؤال شاسي أين وأجينا حق يضارته وأوسطنا جوابت سؤال شاسي أين وأجينا بل إنه كجوابي حسن مركل أيو جوليستي ميل في عنا يسوع قالي ليح سؤالود أيو حسن كجوابي مركل واحد شعلة هنا تقول له ويسان وبل صعب هذا يقول على حسن هذه يوم هسي هاي ميل في عنا يسوع قاري حسن واحد كقول يس تلباتهم كنا وشين كسمال لنا هلو بس كيو حافظي بك قارسين سعيو حد هذا حقول لي بك تضيع نسينا إن شاء الله وهجاك إن ميل حساسية هي تسوق قاري سؤال التطبات أيام كوب لابيا سؤال التطبات أيام كوب لابيا فرصة هاجي واحد كفاية دي ستي مرد دوينها يلا بتشير ولا قا توري وحكوها لي مر تلفون كابا كوها لي هداد كوغولي ستو نصيب دوية لتوش سؤاشة سيديداد إيادنا مر أيا لغا بدلي دونا سؤالها سؤاشة تطباد أيان كوبي لابي دونا ميل في عنا ياتو قادي ندوينها نداوانا يا آذي يقومي هسيين إبرامش كرهنتي كتحن مددا سيدي روسو سعدي
حسن سؤاشا إن أيام كوب لابي دونا ساعدة وحى أف سومالي لجوي رهضة وسؤاشا تضباب حسن وميل حساسية يتوقع لي ساعدة وحى أف سومالي لجوي رهضة ب ساعة ب ساعة ت غورشيك ت أو أغورشيك ج أو أسكاتوس ح أو أهمنا ساعدة وحى أف سومالي لجوي رهضة ساعدة وحى نقرأ ساعة ت أو غورشيك تا او گورشیگا سان شیگای میل فی عنا یتوگا دی این لعکتی بندیده یاد کسور دلوان سعی خا این حسن او این وحنا چعل های سؤال های نداد و گفی سطح آدیگو کت حدریا این ساعد و وحه اف سومالی لجوی راه دا سعید و نوتا و تاین و تا نقاط خیسنه سطح موتا و هجاق سؤالش تطبادی یا جواب تی داین حسن ویگی دونا وحه و دارتی این حسن وحا ودورتي تا او غورشيغا سؤاشا سي اي نويغي ديونا جوابتي دا جوابتا سؤاشا سي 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 اي صح صح كتهي حسن سؤاشي تضباد ايو كوكو ريستي ميل في عنا يو مريا وحنو هجيني يا انو هالكا سي رنتي وكسي سعون دونو سؤاشي سي ديداد اي نو قلينا سؤاشي وحنو جيدا تضباد اي نو قلي دونا اي نو هالكا سي اي نو سؤالها وكسي سعون دونا ميل في عنا يو مريا حسن او انسان سوشيغا قيبتي لباد برامجكا ايا اينو قلاي هنتي جوي غودن ويس بدلي وينو استاغني هنتي وا دريمي سا حالد وا اسبدشاي ان سؤالي هي اي هنتي هاد ميل في عن مريسو ميل في عن تو غاردي لعقتي بدنيد اياد كو دواتاي 4000 شيل اياد هدا هيستا ان هنتي لبادا فرصدود ان كو شيغينا واد هيستا ان قفد وعن كرتو يي سيدو كلا ان سؤالها لوغو بدلي دونو هدي با اي كوغا ادكادان سؤالو سؤالش سيدادات أيام كويدين دونا سؤالش سيدادات وحيرنا إسا قارك وحى لجو حريا قارك قارك وحى لجو حريا ب إدها ط ريها ش مقش أريجا ح وريها واحد يدقن كي حوله بيجا شيء هديات ميجا شوف يا عنتي ولي مين ما تكتي هديات ها هديات سعيد وهرطة لو بدنا قن ما يص بعض أي حدا لو بدنا معها لكن هذا يجتهد وكل شخص أنا هاي. هذا يجتهد فرصة يد هاي ستاسان كوش يجي قارك وحلو حريا ب إذاها ت ريها ش أو أ مقش عارجة يح وريها عد بعض وعد وعن كرتها ما دام إنه ميل حساسية سو جاني وسؤاله ميل في عن مريا سؤال شيء سديد بعض مريسا لبوان وسؤال شو نكون بدلي كرا سدوا كلا إن وحنو يلي كرنا إن تقفل هذا شو ودغو فايدي ستو ما داما ميل خطرا انو مرينو او ميل في عنا سوغا دي سوالة رنتي بضانا اذكو سوغو ليستي سعيد وقاركا واحا انو مرينو يا اما يتهاي ان نرقها الوحر ايو نرقها وهيو مغشا واحا الوحر ايو ايدك تا او نرقها تا او نرقها بان قوات كيسان تا او نرقها اياد قوات كيسان ايسا ميل حساسي اياد سوغا دي سيدان عرقو كنفطي سوالة هين اتكفير ستوي ما داما ميل في عنا سوغا دي او سوالة بضانا اذكو سوغو ليستي تاو نرجعها مقاطع كيسانة صح؟ تاو نرجعها وهاجاك دا وضيال وحين ويجي دونات شواب تسؤال شاسي إن حسن وحا ويريد تا شواب تسؤال شاسي أي نواجه دونات شواب تيدا شواب تسؤال شاسي سلاسي أي قلط قلط كتهاي وقحم هاي ميل في عنا يتوقع لي إن يقول في عنا ينكر شيء يا تدوس سديت سؤالود أو هراء أياد إن een ad een waxaan jeedaa todoba su'aalood hore ayaa soo garatay meel fiican ayaa soo gaadhay 4000 oo shilinka Soomaaliland ayaa runtii ku guuleysatay waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal waxaan rajaynaynaa inaad marar kale soo noqon doonto een waxaan kugu doonsiin doonaa hadda een 4000 oo shilinka Soomaaliland oo aad ku guuleysatay waa hagaag Xasan mar kale aan kaaga mahadcelinayaa ka soo qayb qaadashada barnaamijkaaga Kasmaal een runtii aad nagala soo qayb qaadatay een runtii meel fiican ayaad soo gaadhay su'aalo fiican ayaad runtii ka jawaabtay waxaan ku rajaynayaa in mar kale aad runtii nagala soo qayb qaadan doonto sanadaha dambe khayr badan Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay ee waxaad ku guuleysatay basraac lacagtii runtii in yar baad u jirsatay shirkada Somtel way ku mahadcelinaysaa ee 4000 oo shilin loo basraac oo shirkadu kugu tala gashay ayaad ku guuleysatay aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa aad baad u mahadsantay xasan waxaan jecelahay saacadda aan ugu kulmo meelka aan ugu soo gaaray su'aalaha fiican iyo ka jawaabay aad ayuu u mahadsan yahay xasan waad mahadsantay waa hagaag daawadayaal intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa
ka qayb qaataa si barnaamijka oo ah qofkii runtii afraad ee barnaamijka ka qayb qaata Xasan Cali Iid oo meel fiican soo gaaray oo qaybtii labaad ee barnaamijka soo gaaray waxaan jecelahay dadka kale ka dambeeyay iyagana aan u rajaynayaa in iyaguna ay halka ay runtii meel ka sareysaba ay gaari doonaan waxaan jecelahay in markan aan soo dhaweeyo qofka ka qayb qaadan doona barnaamijka Maxamed Cabdi Saciid ayaan soo dhaweyn doonaa waxaan jecelahay inaad tacbiig loo soo dhaweysaan Maxamed Cabdi Saciid soo dhow ayaan leeyahay ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal Wahagaag Maxamed Cabdi Saciid waan ku soo dhaweynayaa ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal adiguna waxaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka Kasmaal waxaan ku leenahay aniga iyo shirkadda Samtel Barrabadan Cream ee soo dhowow kuna soo dhowo barnaamijka Kasmaal aad iyo aad baad u mahadsantahay Saciid mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak adiga iyo shirkadda Samtel iyo dadweynaha iyo dhamaanba waxa weeyaan waxaad ku salaamayaa salaanta ugu wacan la isku salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inta kadib waxaan ila jecelahay inaan u ducayno waan maalin Ramadaan weeyii qofka Ramadaanka soomaan wuxuu ku jiraa dadka ducada laga aqbalo inaynu u wada ducayno dhammaanteen dadkii mashaqadii hargeysa ka dhacday oo aynu nidhaahno insha allah cawl khayr qaba ilaahay na siiyo waana dhowahay walaal aad baan u dhowahay waa mahadsantahay waa hagaag barnaamijku sidaad la socotay muddo dheer buu soo socday dad badan baa ku taxan dad badan baa ka faa'iideysta hadday noqoto aqoonta maadiga ta diiniga afka soomaaliga barnaamijkan ma la socotay Kasmaal haa aad iyo aad runtii barnaamijkan waa la socday barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu qiimaha badan ee TV-yada ka baxa waxaan jeclaan lahaa in TV-yada kula talin lahaaba in barnaamijyadan oo kale ay ballaadhiyaan waayo waxa aad iyo aad waayo hadii jeer xataa baraha bulshada marka aad eegto barnaamijyada waxaan u maleynayaa inuu yahay kuwa daawashada ugu badan hela barnaamijyada aqoonta dhiirigelinaya marka waa waana la socday barnaamijkan aad baan daawan jiray waa hagaag mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cabdi Saciid waxaan ku leeyahay Kasmaal ku soo dhawow koob iyo labaatan su'aalood ayaan halkan kugu weydoon doonaa haddii aad nasiib u yeelato inaad gaadho waxaan jecelahay inaad la socotay barnaamijka waxaan kuu sheegi doonaa in fursado aad haysato intaana su'aalaha ku weydiin aan doonayo inaan kuu sheego su'aalaha marka lagu weydiiyo waxaad fursad u haysataa in aad qof wici karto in lagaa tuuri karo laba su'aalood oo 50-50 ah in dadweynaha aad la kaashan doonto in qaybta barnaamijka labaad haddii aad gaadho 8 su'aalood aad ku guuleysato iyadana lagaa tuuri doono adigoo intaasoo fursadood haysta lagaa tuuri doono haddii aad su'aasha garan weydo lagu bedeli doono waan ku soo dhaweynayaa mar kale soo dhowow ayaan ku leeyahay Ramadaan Kariim ayaan ku leeyahay waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su'aalaha waxaan jecelahay su'aalaha markaan ku weydiiyo inaad si taxadar leh aad uga jawaabto adigoo maskaxdaada la kaashanaya wixii runtii kaa ballaadhana aad intaasoo fursadood aad haysata aad uga faa'iideysan doonto su'aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa Maxamedow xayawaanka badda ku jira waxa ugu weyn xayawaanaadka badda ku jira waxa ugu weyn ba oo ah xayawaanka loo yaqaano nibiriga ta oo ah xayawaanka loo yaqaano kaluuntuunaha xayawaanka loo yaqaano kaluuntuunaha oo ta ja oo ah xayawaanka loo yaqaano libaax badeedka ta waxaan u jeedaa ja oo ah xayawaanka loo yaqaano libaax badeedka xa oo ah xayawaanka loo yaqaano hoombarada su'aasha koowaad waxay ku oranaysaa xayawaanka badda ku jira ee ugu weyn afartaasi fursadood ayaad haysataan kuu sheegay si taxadar leh ayaad uga jawaabi doontaa sidaan kuu sheegay dadweynaha ayaad la kaashan doontaa adigoo maskaxdaadu degan tahay su'aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa waa ku kaa okay Saciidow waxa weeyaan su'aashan koowaad hadaan isku dayo jawaabtu waxa weeyaan baab ay noqonaysaa oo ah nibiriga xayawaanka badda ugu weyn ee ku jira badda ba oo ah nibiriga ta oo ah kaluuntuunaha ja oo ah libaax badeedka iyo sidoo kale xa oo hambarada ba ayaa dooratay ba amaad ku adkaysanaysaa waa su'aashii koowaad waa halkii aad kaabada ka koraysay waxaan rajaynayaa in su'aashaasi aad ku guuleysan doonto jawaabta su'aashaasi Maxamed ayaynu eegi doonaa waa su'aasha ugu horeysa jawaabta su'aashaasi ayaynu eegi doonaa sidaasi ayay sax sax u tahay aad ayuu mahadsan yahay su'aashaasi uu gartay Maxamed horeynu ugu sii socon doonaa su'aalaha su'aasha labaad ayaan u bilaabi doonaa Maxamed su'aasha labaad lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa waqti inaad kaga jawaabto dhammaan fursadahaagu way kuu bannaan yihiin bilow ayaa tahay
بلاها إسلام كحرمية لاي قانو أشحرم تردو دوا بلاها إسلام كحرمية لاي قانو أشحرم تردو دوا با صدح بلاد تا أفر بلاد تا وأهل بلا يحاء وألب بلاد سواشي لباد أيه تو قادي سواشي كوباد وكو قولي ستي سيد دقن أدوار دمان بفرسده هاقي أدهاي ستو إن أدعيدو عن كرتو إن أكاد تورو إن سواش إن لبا سوالو دو كمي دو سوالها أوكي إن سعيدو سواشن بلها أشهر الحرم كإسلام وحويا وحي نقونا سا تا أو أه أفر بلود سان تسان فلايا تا أو أفر بلود إن رنتي إن سواشي لبادا يدمر إيسا وحن جعلها هنا سوالها كسي سعوتو أدكو قولي ستو تا أينو إيقي دونا داود يال تا أيو محمد دورتي سواشي سي لباد تا أينو إيقي دونا جواب تيدا سواشا سي سيدا سي أي صح كتهاي سواشي لباد مكو قولي ستي وحن جعلها هنا كسي سعون دونتو وحن كورا تيني هنا سوالة بدان أدقران دونتو سيدو كلا محمد وهدي أدقاردو سواشي سيديداد قيب حساسي أينو قلي دونا قيب تلباد برامجك فرصت كلا ورنيرادا يديدنا هيسان دونتا او اه ان لغو بدلو سوالها وحاقاق محمد الله بسوالو دو هرا ياتو قراتي سوالش سادحادا ينو يدنا او قودا قلي دونا وان كويدين دونا وحان شعال هاي سيدا رنتي دقنانتو اي كام وغتي سوالي هرا دوغا جوابتي سوالش سادحادنا ينا دوغا جوابي دونتا هرا ينوغو سعون دونا ان سوالش سادحاد وحي كورانا يسا تراري سقوا با دعا عرور تلو سميو تراري سقوا با دعاء عرور تلو سميو تا دعاء دمر كلو سميو تا هبار تا هبار حا دعاء ضياش الله سميو هبار إلهي بينو كما قنق اللي سواشة سدحات سواشة سدحات إن أف صوماليك ما يسكول في عانتين محمدو أف صوماليك مركي أن ديقان شري يسكولك ونكوف في عنا حوغا إنك استوانا هندرن برسين أهين آديات لكن سؤالشني واحد ويان لبج أم بيقوله ذهو ترى رئيس وحوها تعد مركل الله سمي أيام في الأيام كستوا عرفتنا إيش سوق اللي فرصة ده هاجي لما ما ضوضة هاي سطاء ولي ويكون دميهين واتكفى يديسن كرتها عدد وعي كرتها دوين هاي نودي بكرنا لبان كاتور كرا دوينا هنش على يه إنه نقعد كهذين نودي بنو صح لبج شربا من لبلا قطور كرا adigu degan isku day inaad ka jawaabto su'aashii saddexaad ayaan maraynaa ama hel fiican ayaad maraysa waxaan ku rajaynayaa inaad su'aashaasi aad ka jawaabi doonto oo waliba si sax ah uga jawaabi doonto taraaraysu waa duco caruurta loo sameeyo oo ba ta duco dumarka loo sameeyo ja habaar iyo sidoo kale xa oo aad duco odayaasha loo sameeyo waqtigu ka dhaw yahay way caruurta waxaan dooranayaa ta oo aad duco dumarka loo sameeyo ta su'aashii saddexaad weeye جوابته ما قاعد كيسان إسحاق ما كفي سطاي محمدو فرصة بدن يا ذهيس تا ميل في عنا وضمر إسحاق ها وهجاج محمد وح وقاعد كيسطاي ب أو أ دعاء عرور تلاص مايو دمر كلاص مايو تعود دمر كلاص مايو تا من دورت تا أيو وبد شيء ودعاء لاص مايو دمر كا جوابت سؤال شاسي أي نداوض يا لقي دونا جوابت سؤال شاسي واتي صدحات سداسي أي صح كتهاي وكبر استين سؤال شيء صدحات كجوابه ملف عنا يوم ريا سؤال شيء أفراد أي نوقلينا سؤال شيء أفراد أي نوقلينا سؤال شيء أفراد محمد واحد كورنا يسا إريك الدق وحلوه ديك صدا إريك الدق وحلوه ديك صدا ب والله ضع تا وأرجع ش او اجيلا ح واف فردها الضيق بقى مسوي الديق اريق الديق ديق بانو تشيدا اريق الديق وحا لو ادهيكسدا با او اللدا تا او اريقا تشا او اجيلا يحا او فردها ميل في عنا يد مريسا سدح سؤالو هرا يد كسو جوابتي سؤاشي لحادا يد كل دو دهي او هلكي ان بصراعة اي شركة دوغو تلقى شي ان قيب غاضياش برامجكا إن رنتي ميل في عنا يد مريسا سؤالش هالسعيد وحن شعال عيني عن تلفون قفكو إيدي وهجاج محمد
عبد السعيد وحاو تشعلستين شواشا سي وقف لا خريرو او تليفونكا او عيد كولا خريرو سي لوغا عاويو اسلا ماركاسينا وقفكاسي هديبا او غرتو او سواشا سي او جاوابو فرصه اي نسين دونا قف ايو لا هادلي دونا قف كي اوغو هريا ايو محمد وعي وحن رجين دونا انو تليفونكا كا قبان دونا اسلا ماركاسينا او كا عاوين دونا سواشا سي او رونتي ويدين دونا ان اريغا ديك إري جديك وحلوة ديك سدا با أو اللودا تا أو أريجا تا أو جيلا يسيدو كلي حاو فردها قفك أدون تا يدوعي كرتا قفك أشدو كاقبو هاي قفك لا يدفتدو هاي ستا إلا إن تلقا قبنا يو إن أدرونتي كفايدي ستو in laba laga tuura ayaa iyaduna markuu dhiman in dadweynaha inu dhiibno ayaa iyaduna ee ku dhiman oo su'aashaasi ay kaaga faa'ideeyaan ah mar hore xukuma in tuura ha way ku dhiman tahay in mar laga tuuro in laba jeer in laga tuuro min laba su'aalood in telefoonka sidaa soo dhanayay haysata inaga qaban waayay hadaan qof kale aan yar waco qof kale ayaad wici doonta way محمد صدح سؤال وضو هراء يوكسو جوابي سؤاشي أفراد أيو مرأي سؤاشي أفراد أيو لكاشن دونا قفو تليفونك كواعيو وحان شعلا هاي قفكا سينو تليفونك كقبان دونا سيو محمد وعاويو إنو سؤاشي سيو كعاويو محمد وقفكا سي كامو قبان واحد فرشدو هاي ستاين تاسو عنكو شاقي والاقا توري كراد ددوين هاي رنتي كعاوين دونا أديق اللفتا دايا هديات كواد كيستو كجوابي كرا فرشد هاي هاي ستا سؤاشي أفراد أيو مرأيسا تتحدر لي ديك لا بينا 15 وهاجاك محمد وحو عدصدي إن لبا سؤالود لغا تورو لبا سؤالود لغا تورو لبا أيينو كتوري دونا وحاكوسو أهلي با وعلوضا يسيدو كليحاء وفردها لبا دا سي أيينو إيجي دونا بلتاتكو عد كيساتو إني صح نغطو إني خلط نغطو لبا دي عنكشك سناوة سوحري وهاجاك لبا دي عدكشك سنيد با سوحري بل ميدون با هدبا كلي صحا taa saxdaaban ku rajaynayaa in aad bal ku guuleysato mid ayaad runtii dooran doonta waqtigu ka dhadhow yahay waqtigu ku socda eriga deg waxa loo adeegsadaa ba oo aan looda ta oo aan fardaha mar hadii laba lagu soo koobay looda waa ba in maxamed looda oo ah baada ayuu ku adkaystay ma ku adkaysan samaxa إن شاء الله ساسين كنا سيشون وهاجاك جوابت سواشا سي أيينو داوضي يلو دي ايجي دونا جوابت سواشا سي أيينو ايجي دونا با أو أهلو دا أيينو ايجي دونا جوابت سواشا سي أيينو داوضي يلو ايجي دونا محمد أو سيالة بدان اياد كسو جوابتي واد كسو قولي ستي إن با أيينو مرينا أو هدا أدكو أدكي ستي إن سيالة هدي أدكو قولي ستو واد سيسو عندون تا ملفي عنا ياد مري سافر سداها قار وي كودي ميهين إن فرشدها قاروي كودي ميهين جوابتا ايينو ايجي دونا جوابتا سواشاسي سيداسي اي صح صح كتهي سيداسي اي صح كتهي ميل في عنا يتوقع دي افر سوالو دي يدكت جوابتا وينو كسي سعون دانا محمد واد محسن تهي ددوينها ان برامج كداونا ايه كسمال وبرامج سنتي اه لولا سعودو تلفشينة دافك سومالي قاكو هلانا لغا داونا ايو شركة دا سمتيل ان هنتي اديجيو كردوان او اه بلشده دا يوغا فايدين اسا يدين سو كردسي وعاكمي دا كار كا شركة دا سمتيل اناد كولا هل لكرتو شركة دا كلا ان هنتي يدون اسكارسين تا ايه تلسوم قفكو تليفون كيسي اديجسان ايه كار كا سمتيل سيدو كلا ان اديجا انترنت كا هنتي باهيوين لوغبا او ددوينو اي حوغو استعمالان شركة دا سمتيل وحايدين سميسيقي مردمس بالاران او اب بغولكي بالاباتان adeegyada runtii ee shirkada ayaa runtii iyaguna mid casri ah oo dadweynuhu ay ka faa'iideysan karaan had iyo jeer in su'aasha ayaynu ku sii doocan doonaa maxamed ayaa ku noqon doona su'aasha shanaad ayaan maxamed u bilaabi doonaa maxamed meel fiican ayuu maraya su'aasha shanaad maxamed waxay ku oranaysaa adigoo fursadihii qaar haysta oo laba jeer aan markaa tuuray oo mar ku harsan tahay dadweynuhu ku harsan yihiin khadkii telefoonkuna uu ku harsan yahay een awrka ranin marka uu alaabta uu siday uu qubo waxa la yiraahdaa
awrka rani marka alaabti uu siday uu qubo waxa la yiraahdaa ba wuu buubay ta wuu galgashay ja wuu dheeliyey xa iyo wuu cararay xaggii dhaqanka iyo xoolaha dadku wanaagsantii su-aasha kugu adkaan mayso waxaan jecelahay su-aasha shanaad iyadana inaad ku guuleysan doonto awrka rarani weli awr ma rartay ha awr awrkani waan raray laakiin waan yaraa ayaaanaa waxaan caawinayay qof raraya ayaad caawinaysay marka waxaa laga yaabaa inaad xasuusato isku day su-aasha shanaad ayaad maraysaa waxaynu noqonay insha allahu awrka rarani marka uu alaabta siday quba waxa la yidhaahdaa ba oo ah wuu buubay wuu buubay su-aashaasi ama awrka markuu rarbaradka yahay waxa la yidhahdaa buuba wuu buubay macnaheeda ma wuu buubay macnaheedu waxa weeyaan wuu duulay weeye wuu duulay weeye afartaa su-aalood waxaad haysataa ba oo wuu buubay ta oo ah wuu galgashay ja oo ah wuu dheeliyey xa oo ah wuu cararay su-aashii shanaad meel xasaasi ayaad maraysaa waxaad ku dhowdahay inaad qaybtii labaad u gudubto oo hal su-aal ay ka harsan tahay ba ayaad dooratay ba ama ku adkaysanaysaa fursadihiina qaybo ka mid ayaad haysataa telefoonkii baa kuu haray dadweynihiiba iyaguna kuu dhiman kuu galgashay maaha uu dheeliyeyna maaha haye oo dheeligu waxa weeye marka uu dhinac miisaanku u cislaado haye wuu cararnay dee waxa weeye iyadana waa iyadana maaha marka baabaad ku adkaysanaysaa awrka waxa la yidhahda midda kale awrkaasi waa buubaal haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan raray maaha oo macnaha rati baanu baran marka waxaan umalaynayaa sidaan filayo inay ba tahay su-aasha wuu buubay waa hagaag maxamed ba ayuu ku adkaystay jawaabta su-aashaasi waa su-aashii shanaad ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay maxamed sacabka u garaaca meel fiican ayuu soo gaadhay waxa uu ka jawaabay su-aashii shanaad su-aashii lixaad ayaynu iminka u geli doonaa su-aashii lixaad ayaynu u geli doonaa erayga suudi waa ba dabayl galabtii soo dhacda ba dabayl galabtii soo dhacda ta dabayl daran ja kulaylka daran xa roob shuuxa su-aasha lixaad meel xasaasiya oo wanaagsan ayaynu soo gaarnay shan su-aalooda hore ayaad ka soo jawaabtay erayga suudi waxaa loo yaqaanaa ba dabayl galabtii soo dhacda ta dabayl daran ja kulayl daran iyo xa oo ah shuuxa roobka si degan ayaan jecelahay inaad iyadana ugu fiirsato aad uga jawaabto fursadihii qaybo ka mid a ayaa kuu haray waxaa kuu haray inaad dadweynaha la kaashato waxaa kuu haray inaad qof telefoonka wici karto waxaa kuu haday inaad iyada lafteeda aad maskaxdaada la kaashan karto si degan uga fiirso insha allah hadda waxaan wacaynaa telefoon waa hagaag mar kale ayaad dhinacii telefoonka u rogaal celin doontaa mar kale ayaad u rogaal celin doontaa dhinacii telefoonka waxaan rajaynayaa in lagaa qaban doono isla markaasina qofkaasi su-aashaasi kaa caawin doono su-aasha lixaad ayaynu maraynaa qaybtii labaad ayaynu u gudbi doonaa haddii aad ka jawaabto su-aashaasi asalaamu calaykum caaqil cumarow walaal waxaan joogaa barnaamijkii kasmaal memberkii baan fadhiyaa marka su-aal baan rabay inaad iga caawiso waxaan yidhi caaqil ka wac su-aashu waxay ku odhanaysaa caaqil erayga suudi waa ba oo ah dabayl galabtii soo dhacda ta oo ah qabow daran ja oo ah kulayl daran iyo xa oo ah roob shuux ah markaas erayga suudi talo ku noqonaya dabayl galabtii soo dhacda iyo qabow daran iyo roob shuux ah iyo kulayl daran ayway aad baa umahadsantay waa 90% or 100% waa hagaag maxamed waxaan filayaa caaqilkaaga inaad la hadashay su-aashaasi aad la kaashatay
su'aashaasi muxuu ku sheegay jawaabta? Isagu wuxuu yidhi inkastaan hubin kulayl daran buu yidhi. Kulayl daran, marka ma ku raacaysaa caaqilkaagii oo aad su'aashaasi weydiisay oo kuu sheegay mise fursadaha kuu bannaan ayaad qaar ka faa'iidaysan doontaa mise adaa ku adkaysanaya? Laba ka tuur. Laba ayaynu ka tuuri doonaa. Sidaasi ayay fursadaha inaynu laba kaa tuurno ay kaaga dhammaadeen. Mar dadweynaha baa kuu hadhay khadkii telefoonka, isaga laftiisa waad soo gabagabaysay. Labada su'aalood kee ayaad ku adkaysanaysaa, ja oo kulayl darana iyo xa oo ah roob shuuxa? Kulayl daran. Su'aashaasi waa laysugu tegay ilaa caaqilkaagiiba ayaa ka qayb qaatay. Waad mahadsan tahay. Ja ayaynu eegi doonaa daawadayaal, oo ah su'aashii lixaad. Ja ayaynu eegi doonaa su'aashii lixaad. Su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag maxamed cabdi siciid, su'aashii lixaad ayaad ka jawaabtay oo ah su'aal runtii laysugu tegay, waad ku guulaysatay. Waan kugu hambalyeynayaa. Su'aal ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Fursadahaagii inta badan waad ka faa'iidaysatay. Waxaa kuu dhiman oo keliya fursadahaagii qayb ayaa kuu dhiman. Waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su'aasha toddobaad, ayaan jecelahay inaan kuu bilaabo. Haddii aad toddobaad iyo sideedaad ka jawaabto qaybtii, waxaad geli doontaa xasaasiga ahayd. Waxaad iminka ku guulaysatay su'aashii lixaad markii aad garatay basraac ay kugu talagashay shirkadda Somtel ee isgaarsiinta casriga ah. Runtii waxaad guulaysan doontaa marka aad su'aasha tobnaad gaadho, oo lacagtii guusha ee shirkadda ugu talagashay haddiiba aad nasiib u yeelato aad gaari doontaa. Laakiin iminka basraac ay shirkaddu kugu talagashay su'aasha lixaad wixii ka bilaabma, su'aal kastood garato oo toban ka sukaysa, 20,000 ayaad ku heli doontaa. Su'aasha toddobaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su'aasha toddobaad maxamedow waxay ku odhanaysaa erayga toos. Erayga toos waxa uu noqonayaa ba oo ah gaajo, ta oo ah xanuun, ja oo ah raad, iyo xa oo ah daal fara badan. Erayga toos waa su'aasha toddobaad. Erayga toos waxa uu noqonayaa ba oo ah gaajo, ta xanuun, ja haraad, xa oo ah daal fara badan. Su'aashaasi aduu si degan uga jawaabaya, meel fiican ayaad maraysaa. Lix su'aalooda hore ayaad ka jawaabtay. Waxaan jecelahay maskaxdaada inaad la kaashato. Dadweynuhuna way kuu dhiman yihiin oo iyaguna fursad ayaad haysataa. Waa fursadda keliya ee kuu hadhay. Waayahay su'aalihii ka jawaabtay. Su'aalihii waxay u bateen dhaqan, dhinacii dhaqanka, waxaan isleeyahay waxaa kugu yar adag oo xagga dhaqanka oo xaggii miyigii iyo xagga kumaad reer magaal baad ahayd? Miyiga waa aad anoo yar baan ka imid, aad anoo yar. Adoo yar baad ka timid? Haddaba maanta kolley dadkii xaggaa miyigu ilaahay kugu hayaana waxay leeyihin waa ninkaa xaggii dhaqankii ka maran. Marka dhib ma lahe, waad taws hees bay ku jirtay Soomaaliyan. Taws iyo haraad, tiraan iyo cudur iyo nimay taws haysaa. Ilintaha ma daayay? Fanka ma isku fiicantiin? warmay wadaad baan ahay. Aad iyo aad, aad iyo aad xagga wadaadadan kugu tirinayna waxay ka dambeeyaan. Erayga toos waqtigu kuu bilaabmay, waqtigu kuu socdaa. Erayga toos ba oo ah gaajo, ta oo ah xanuun, ja oo ah raad, iyo xa oo ah daal fara badan. Waqtigu kuu socdaa. Dadweynaha ayaad runtii haddii aad biddo iyaguna kaaga jawaabi doona. Dadweynaha baa u dhiibay. Waa hagaag su'aashii toddobaad. Maxamed waxa uu la jaleecay dhinaca iyo dadweynaha. Dadweynaha ayaynu eegi doonaa, bal dadweynaha ayaynu u bandhigi doonaa su'aasha. Ba oo ah gaajo ayaa gacanta u taagay oo maxamed caawinaya. Ba oo ah gaajo waayahay, ta oo ah xanuun, ta oo ah xanuun, saddex qof ayaa ta oo xanuun, shan qof ayaa gacanta u taagay, lix qof ayaa gacanta u taagay, saddex hablood iyo saddex inamood. Waxay noo eegi doonaa ja oo iyaduna haraada, ja ayaa gacanta u taagay waayahay, xa oo daal fara badan iyada ayaa gacanta u taagay, hal qof ayaa gacanta u taagay. Maxamedow waxaad kala dooran doontaa labada jawaabood ee ah taada oo shan qof ay gacanta u taageen, aan idhaaha lix qof, iyo xa oo hal qof uu gacanta u taagay. Insha allahu lixda qof baynu ku raaci doonaa. Lixdaa qof ayaad ku raaci doontaa. Jawaabta su'aashaasi waa jawaabtii toddobaad ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su'aashaasi ayaynu eegi doonaa. Maxamed waxa uu u gudbayaa meel xasaasiya, sideedaad ayuu ku socdaa. Haddii uu ka gudbo waxa uu tegi doonaa qaybta labaad ee barnaamijka. Jawaabta su'aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su'aashaasi ayaynu eegi doonaa.
وهجاج محمد وحاو كوات كيستي تا ولحقوا في جعانته وتاجين جوابته سؤال شاسينا سيدا سيا يي صح صح كطهي محمد وحاو سوق على قيبتي سيدات سؤال شي تضباط يوكا جوابي ميل حساسية يو محمد مريا تشوي بويس بدليا وين يستاجي دونا ميل في عنا يو محمد سوق علي تضباط سؤال ظهرا يوكا جوابي قيبتا لباد إبراهيم مش قايين وقلي دونا محمد وحاو إمي كهيستا سديتهم كون العقد شيلك الصومالي لنا أنا لاهو ليحدهم كون العقد شيلك الصومالي لنا والعقد بسرعة وشركة دا سومتيل أي وجود ترجع شيء قف كستو كغيب غات إبراهيم مش كا وهل كان يسوق على وسواش سديدا سوق على محمد وو مهسين يهي قيبتا لباد أيين وجود بدونا محمد هو قيب حساسية إن سوق عني قيبتي العقدها بدن لجوجو لسنة إن سوق عني إن العقد هو بدن لجوجو لسنة يا وسدح مليون تضبع إن تمس وعرضها ديات قرطه وحد قاضن دون تعشم بقول وشيلين كسمالي لنا إن شم بقول وكون وشيلين كسمالي لنا هديات كوجو لسنتو شنية تمس وعرض وحد يدنا قاضن دون تا مليون يشم بقول وشيلين كسمالي لنا هديات سواش كوبي لبعض تناد يدنا كوجو لسنتو حد قاضن دون تا إن سدح مليون أو شيلين كسومالي لانا وحن شيدا توبن مليون أو شيلين كسومالي لانا أياد يدنا قادن دونتا سواشا سيديدا دا ينوو قد قلي دونا سواشا سيديدا دا ينكو بلابي دونا وحن رجين ايا انسي تحدر لاد سوالها وقا شوابي دونتا قد كفيرسان دونتا إريغا أفتولين إريغا أفتولين وحاو نغونا يابا ميشا أبارتا تا ميشا برواقضا جا ماشى أمنها ح هي ماشى عبسيدة له إريجا أفتولين إريجا أفتولين وحو نقول يا ب ماشى أبارتها ط ماشى برواقضة ش ماشى أمنها هي ح أودن بيساء وح مال عبسيدة فسدها جي ويكاسر لمادين أديك يسؤالي يا سوهري وحن رجينا يا إن ست حدر لا دقو شوابي دون تم حمدو إن أديكوا كفير سنة يا وسون أحسن سعيدو مال حساسية إن سوق عني وقت جاء يا يجون أكو بلامي دون تا وقت جو كأجي هاي وهجاج سؤال وقت جاء يا نجا جب بريت ولا ين شاء الله هالكاسيك بلامي دونا بريت ولا ين هالكاسيك سيام بقادي دونا برنامجك وعن شعلة هاي سيدو عاقل كوكو عاوية سواشا كان لين العاقل ككلاسة تشتو وهالكا انو برامشكا كسي ودنو ايادي يادو مهاسان تهي وانو كاقم هاد علينينا سيدا ادنو غلاس وقايب قادتي برامشكا كسمال محمد ادي ادي يانو مرلاباد ايا مرسا دحاد كوكوم هاد علينينا انيقا ايا برامشكا كسمال ادي يادو مهاسان تهي محمد شركه سومتيل waxay ku haysa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo waliba internetka ugu xawaaraha sareeya dalka oo dhan kaga shubo ee dahab xidig hal ever hal afargees kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 200% oo ah internet dheerada u soo wareeg Sumtel shirkadda dadweynaha وهجاك داود يال وحي نسوق عن نيجا بجبدي برامج ككسمال قفكي وجود بيا يا هاتن هل كان ككعي نتينا برامج كصاحرين بالوحن هل كان رنتي دين كشيء جدونات سؤاشي لوجود دلق لين يددوينه هو أي كفاية ديستان هو أي كسر جوابن سؤاش أسيب بريت ولا ينوي جدونات دتك وحي إس إم إس كامن مسج كأي كسر جوابي دونان لامبر كا إير تو إيرو أي كسر دري دونان جوابته إسلامر كاسينا بري أيينه هل كان كشيء جدونات قفكي جوليستا سؤال شو واحد يورانا يساعد دلكي أفريقيا وجوه الرئي اللي جو قبته كوب كادونكو واحد وها ب كونفر أفريقيا تا بوركينا فاسا جا دلك سيمبابوي ح وغانا سؤال شو سوى سؤال شيء ددوينها إن دتك واحد يكسر جوابي دونان فرين تا وواحد يكسر دري دونان لامبركا إير تو إير أي كسر جوابي دونان دلكي وجوه الرئي اللي جو قبته كوب كادونكو واحد وها ب دلك كونفر أفريقيا تا دلك بوركينا فاسا جا دلك سيمباوي حا او دنبيسا او دلك غانا
sidaasi ayaad uga soo jawaabi doontaan haddii aad ku guuleysataan. Runtii abaalmarina laydinku siin doonaa beritoola ayaynu ka jawaabi doonaa. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu maanta ku soo gabagabayn doonaa barnaamijka Kasmaal. Guud ahaanba waxaan u mahadcelinayaa ardayda idinagala joogtay ee jaamacadda Hargeysa ee runtii ka qayb qaatay barnaamijka, dhallinyarada kala duwan iyaguna barnaamijka kasoo qayb galay, iyo guud ahaanba martida dhammaanba mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, howlwadeennada barnaamijka, farsamayaqaanada, iyo cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatayba iyagana waanu u mahadcelinaynaa. Maalinta berri ayaynu halkaasi kasii wadi doonaa. Sagaalka habeennimo ayaad telefishinada ku hadla afka Soomaaliga aad ka daawan doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad had iyo jeer ka faa'iidaysataan barnaamijka Kasmaal, isla markaasina aan shuruud ku xidhnayn qof kasta oo jecel barnaamijka inuu ka faa'iidaystana uu ka faa'iidaysan doono, isla markaasina sidoo kalena uu ka faa'iidaysan doono su-aasha loogu talagalay inay dadweynuhu kasoo jawaabaan oo halkani aanu idinka weydiinay. Aniga waa Siciid Aadan Jaamac iyo dhammaan akhriyaartii gala qayb qaadatayba isku dubarid kasoo diyaarinta iyo sidoo kale hagaajinta barnaamijkaba waxaan idinku dhaafaynaa intaynu habeen dambe sagaalka aynu is arki doono dhammaanta iyo dhammaantiinba rabadaan kariim ayaan idin leenahay. shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo iidahab xidig hal eber hal afar gees, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 200% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.